Let's go. بسم الله مقعيق ومريم سعيد أحمد مريم معان سعيد كل الله تدق مدعي البور وده بحالي هذا فاطمة محمد عبدي ومقع غير شعن شاكي كمباني كانوا حالي وسوء عسومي بشي تضبات الباتن السديد دي الحمد لله كاسو حالة دالان دعاية قبر إيقا حانو سند مدة 4 سنة إيو بر 4 سنة إيو بر عادي لابدو كنتو من إيش شمتي bishii sideedaad ayaa quraanka dhameysay cudurku waxay ka bilowday quftiin lixdii bisha markii meeshaan baaritaan ka marsiinay alxamdulillah waa la baaray toorka alxamdu shukr bil caalamiin daawadii alla ii qoray ilaahay baan iska tala saartay waa dareemi kartaa hooyo cunugeed saas yahay kule murugo badan waa dareemay laakiin alxamdulillah masna mar walba ilaahay baan tala saaranay waxa la igu yiraahday sidaan u sii waxay ahayd adiga koor service iyo calcium 2 iyo dison iyo waxay ahayd kale already bishii inay saddexdaasaydan maleena alxamdulillah weegu ugu horeeyay oo dawadii qaadato halkaba ay u isticmaalaysay xoogaa waaba shilkii waa soo deysay alxamdu rabbil caalamiin bishii waxaan soo celiyay wallaahi ayadoo shilkii macnaa waa qof intaas fadhisay aan islaayahay aniga isma celi karto laakiin ayada ay dareemayso inay is celi karto alxamdulillah hadana dawadii ayaan u qaaday bishii labaad hadana shilkii aniga soo qaaday inkastoo ayada rabin waxay soo fuushay walaa dabaqaanay soo fuushay ma sha Allah ninka arkay doctorka qolkiisa ma isla galna wallahi doctorka ilimeeyay maalinkaas oo ilin soo dhaaftay alxamdu shukr bil caalamiin bishii saddexaad hadda waxaan keenay hadana ayadoon wax shilkaaba wadan waan baroobeynay xitaa raacaan dhahay qolka baaritaankan imaanada toorka oo soo dajiyay ma joogay dhahdo hooyo markii baaritaankii la mirtay si way daawada kor u soo doonamo waan baxayaa dhahday waxaan aadayaa waxaan ku raacaa qolka dhakhtarka alxamdu shukr bil caalamiin lugaheeda ayay ku imaatay waa la wada arkay xitaa qolka waxaan isla galnay farmashiga daawada aniga ayada isla gadnay wiil weyn oo ayada ka weynaa ila waday alxamdu shukr bil caalamiin hadana bishii macnaha afaraad aan u qaada iyadoo lugaheeda ku socoto oo wax bira wadanin soo qornay qolka dhakhtarkaan imaanay الحمد شكر بالعالمين فرمش كان دوده كودا قدني حافظ هذا أيضا نقصه تكتا الحمد شكر بالعالمين إلهي أيام هذا سقناتي مصنع وحاي ما هذا سقنات ضدك إلا يو مع إلا إثيوبيا إلا يوم حنقول هرجيس نوسو وذي والله بلا وندعية أنا وما أنت معناه على كلاف إسكواركن عن مصنع إنتاس شركتان dadka juhdi inta ku soo bixi ayadoo la aqoonin muqdisho shukr bil caalamiin aniga maanta daba cunug ayaan dhalay sanad iyo barjir ayaa u yar ayada waa daadayda labaad 16 jir ayada waa daadi ku soo xogtay ma sha Allah waa asaas isugu xogaan sanad iyo bar nin jira ayaa u yar kambanigan maanta wuxuu iiga yahay kale waxa jirta maama aniga aan keenay 5 sano aan ilmo dhalin الحمد شكر بالعالمين والله بش وجوه الريدي لو قري دودي أنت يودي وحال لو قري تتصان يا كالسيوم 4 يا علان أي لو قري بش وجوه الريدي دودي ودا الحمد شكر بالعالمين هذا والله إلهي أيا وحسيي عرور معناها أورسيي هذا والله الحمد شكر بالعالمين هويدا أيضا كلك حنون سنة كتباني دوا كيني وانكدوية ما شاء الله هذا كل دوا ويكون بكسته بش اللباد أي دوا وسعته وحن كليتو كيني مامو لو مامو أو بابا سير لا تعبانة هاي أيضا معناها ما شاء الله داود وسعته ولو ماما شاء الله يبارتان مرتي وحلا دار نيجاتيف واحد قبت مالها لواد عافي ماضي ماما دي كلنا ويلوا وضاع الحمد شكر بالعالمين ماما كلا سكر معناها لا تعبان إهات أيضا ما شاء الله ويكون عافي ماضي مركو وحنا لي الحمد شكر بالعالمين وهديد إلهي نوكيني مر لبعض يمرس التحاد هذا فاطمة أحمد آذن دودان وحن كشكينا يا تاينس anigoo 7 bilood sariir jiifay oo kaadida laga qaadayo oo wax weeda aan lahayn oo ilmahaygu agooman u xamaali jiray aan ka dhul dhacay ayaan gabar ii soo sheegtay waa i keentay gabadhi i keentay alxamdulillah waan qaatay markaan dawadii qaatay
maalintii lay keenay doctorka la ii keenay waan hadli kari waayay xanuunka ihaayo doctorka waa uga sheekay waayay gacantaan lulay waxaan iri waxba ma sheegi karo gebigay baan qandhanahay madaxiisa ayuu uga maamulay baaritaan la igu sameeyay daawadii asaa la ii soo qoray waan qaata daawadii la ii soo qoray waxaan imid tariibkii bilan soo qaatay anigoo hadli kara oo xayiya oo lugahayga ku socda oo awal doctorka hoos la igu soo dejiyay aan cagahayga ugu imid waxaan ku yiri doctore shalay adaa imaamulaya laakiin maantay anaa ismaamulaya kulana doodi doona waad mahadsan tahay oo wariye sidii lagu hayay iyo wixii aad faa'iiday waa inaad iiga sheekayda sidaas alaaligee daawadii aan qaatay markii labaad oo daawada qaatay xaafadayda ayaa igu soo buuqday ilmo ila dhashay kuwa iga yaryar kuwa iga waaweyn kuwa dalka jooga kuwa dibadda jooga iyo abtigay aan jecelahay oo hooyaday la dhashay waxaa la yiri daawadan aslanba ma ahan daawo jirto mana cunaysid waa ila ordeen digfeer ay geeyeen $145 ayaa baaritaan looga qaatay waxaa la yiri maamadan dhiig la'aan iyo waxa hayso xididka la yiraahdo borostel oo ragga kaada heesta ka gala oo laga qalo dumarkana ka gala qaarka hore cudur kalena ma ay qabto waxa kale waa culeyskeeda daawadii ma aanan qaadan waa lagu diray waa la iga kala tagay anaa soo laabtay daawadii aan qaatay tii tilna waa soo isticmaalay runtii gabdhihii soo booqan laga dagaalay heer waxay gaareen booqasho ay isoo booqa waayeen ay dhahan reerkaas islaantii way dhimatay haday dhimatana ka fakameyn annagayna qabsan doonaa maalmaha kamid habeen hal saac oo habeennimo ayay telefoon iga waceen telefonkay dhahan Faadimo Axmed noogu dhiib ayadii waayaan ku riyaa waay adinka waa ila yaabeen gabdhii waa ii yimideen soo baxan yiri imaada waa runsa waayeen iridda ana ka furay albaabka ما شاء الله daawadaas waan qaatay waa ku caafimaaday alxamdulillah ilaahay baa iigu gargaaray dibkeed hooyaday oo 12 daad ku dhashay cudur la yiraahdo xasaasiyo iyo samboor ayaan ugu geeyay gobolka Dhuusamareeb meel kamid ah hooyaday daawo lama sii karin lamana sii jirin hooyaday way ku caafimaaday daawadii samboorkii 12 daad ay ku dhashan hooyaday waa uga guuray iyo xasaasiyada jirkeeda dhagax ay ku hooli jirto korkeeda alxamdulillah anigana cudurrada la iga daaweeyo wuxuu ahaa cholesterol xasaasiyo gaas calooleed infection nervo iyo rheumatism alxamdulillah ilaahay baa ii gargaaray haddana waan shaqaystaa lixdeeda lixaad aan ku shaqaystaa ilmahayga aan u xamaashaa alxamdulillah shirkadan waxaan leeyahay ilaahay noo keenay oo noo soo adeejiyay ayaa mahad u sugnaatay intii noo soo horkacdana ajri xasanaad Allah ka siiyo intii naga dambeydana ha ka soo qayb